xubna kamida mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa maanta kula dabaaldegay taageerayaashooda ku dhaqan guud ahaanba gobolka nigabiiley. Maalintani loo asteeyay xisbiga mucaaradka ah ee wadani magaalooyinka gabiiley, wajaale, alaybaday iyo carabsiyo. ugu horeyna magaalo ganacsiyeedka ku taala xuduudka u dhexeeya somalilan iyo etoobiya ayaa waxaa taageerayaasha ku dhaqan magaaladaasi ee taageersan xisbiga mucaaradka ah ee wadani ay isugu soo baxeen fagaaraha khayriyada ee degmadaasi. waxaana halkaasi kala hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi mucaaradka ah ee wadani. gabyaaladu ha dhacdo, gabyaaladu ha dhacdo, wadani ha guuleysto. meel ganacsi bay ahayd, buuwin bay ahayd, dekadii qallalayl bay ahayd, dekad qallalan bay ahayd, dadka aan badda lahayn halkay wax u soo dooran jireen bay ahayd. maanta soo ma xidhna, yaa xidhay? yaa xidhay oo wixii loo soo dooran lahaa iyada bilaash baa lagu mariyaa halkan. intii maamul soo martay ciidanka maanta jooga ee maanta jooga ayaa guro, inkastoo balaayo hoos fadhido oy balaayo ku xigto oo aan ka warayno oo aan ognahay waa balantan waa cabdiraxmaan iyo maxamed. waa cabdiraxmaan iyo maxamed ay ka markhaateen wixii la qabtay. shan dambe baad ugu riyaysaan, marka shan dambe ugu ridi maysaan. kulmiya wuxuu noqday waa shaar, waa hudeed shaarka hudeedka nin baa isticmaalay. maxay maxamuud siiray ayaa kulmiya mar isticmaalay, ee ta hudeed buu noqday. ta hudeed inuma qaato wajaale wajaale wajaale. waxaan leeyahay ree wajaale, waad arkaysaan inay doonayaan inuu dalka ka dhaco isbeddel dhaqandhaqaale oo heer qaran ilaa halka ugu hoosaysa. sidoo kalena magaalo madaxda gobolka nigabiiley ayaa iyaduna waxaa iskugu soo baxay taageerayaal mug iyo miisaan leh oo dhammaantoodba ku labisnaa calanka liimiga ah ee astaanta u ah xisbiga mucaaradka ah ee wadan. ma filaynaa inaan ku sarbixiyo kuwa labada gabiiley wadani. waxaan buuxubaran qaaday in ku dhiirranayo uu dhucu siinayo gobolnimada gabiiley. reer gabiiley waa layna xamanayaa, waxaa laynagu xamanayaa, waxaa ku qoran waa iid iyo waa tiro. waxaan leeyahay codkiina kuubsada xisbiga wadani. xisbiga wadani wuu ku guuleysan doonaa talada dalka in aan wax ka qabanno waxyaabaha ugu muhiimsan ee gobolkan gabiiley u baahan yahay. in maxaan ku dhahday kulmiye kulmiye lagu bedelo waxay aragnaa waa haaran. maanta waxaynu ugu yeeleynaa xisbiga wadani ayuhanabiya ee inta kale isaar ahaayeen inay iga reebaan way ku xishoon lahaayeen. waa wadani codkeenna maanta waxaynu ugu yeelinaynaa xisbiga wadani. kale oo iyaguna aan ka maqnin magaalooyinka carabsiya iyo alaybaday oo iyagana laysugu soo baxay. maadaamaynu codkii u diidnay af magaaladiisa kuma dheelaanayno wixii dhacay dee moogay in loo meel galo foodka oo la yidhaahdo keenaa waxmoo qabanayaa oo carabsiya biyomoo gelinaya oo iskumaleema dhisaya. waa cilmi maxamed jamac fugaar araga xorta star tv gobolka gabiiley.